Waa naafo indhihiisa waayey shan sano ka hor balse hadda u dhaqma sidii qof lixaadkiisu dhammaystiran yahay. Cabdullaahi Cabdinuur waa wiil dhallinyaro ah oo ka mid a dadka baahiyaha gaarka qaba. Waxa uuna dadka dhiggiisa ah kaga duwan yahay in uu si joogto ah u sameeyo wacyigelin uu kaga hadlayo wacyiga markaasi taagan. Waa casirliiq, hadda waxa uu isu diyaarinayaa inuu aado magaalada si uu u tago goobaha loo dalxiistago ee waqtiga lagu qaato. Daawadayaal, sidaad u jeedaan, hadda waxa aan ka soo baxay guriga Cabdullaahi. Waxaan u soconaa aniga iyo isaguba goob ka mid ah goobaha loo dalxiistago ee ku yaala magaalada Muqdisho, halkaas oo aan idinkaga soo diyaarin doono sheeko aad u qurux badan. Cabdullaahi waxa uu ka mid yahay dadka aragala baahiyaha gaarka qaba. Waxa uu caan ku yahay inuu dadka ku baraarujiyo muhiimadda ay qarannimada leedahay iyo sidoo kale inuu dhiirigelin weyn u jeediyo dadka dhiggiisa ah ee lixaadkooda dhammaystirneen. Bal nala socda. Cabdullaahi, markii aad aragto waad u arkaysaa inuu qabo baahiya gaar, balse waxa uu leeyahay maskax iyo aqoon uu alle ku manaystay, mana ahan qof horumarada dunida ka rajo dhigay. Iminka markaa su-aal ahaan wuxuu igu yidhi inankii waxaan ku yidhi caasimaan joogaa, wuxuu igu yidhi waan kuugu imanayaaye igu sug. Okay, waxaan odhanayaa waayahay. Waxa uu leeyahay bej halkaas uu ka wacyigeliyo bulshada, sidoo kalena hadalo dhiirigelina uu u mariyo bartiisa dadka lixaadkoodu dhammaystirnayn. Imisaan daliil daaro iftiin damacayga hadal dubka uun ka rogay bulshayahay dareen hadal dacarahoo duqoonuu dhahaa bulshadaydii diray oo kalaba diray madan baa mid ah. Dad badan ayaa isweydiinaya sida ay ugu suurogashay wiilkan inuu bulshada la wadaago maansooyin iyo hadallo waxtar u leh bulshada, halkaas uu kula wadaagayo dadka baraha bulshada. Waxaan odhan karaa caqabaduhu way kula kulmayaan, maalin kasta ayayna soo maraan oo waxyaabaha inta ugu badan lay weydiiyaa, layga warsadaa sidee baad u isticmaashaa weeyaan, sidoo kale sidee baad wax u qortaa ayaa lay weydiiyaa, sidoo kale yaa wax kuu akhriya ama yaa wax kuu qora. Waa su-aalaha inta ugu badan igu soo noqda ilaa waraysayaal aad u tiro badanna aan ka sameeyey, bal si bulshadu marna ay u aaminto in waxaan aan ka sheekaynayaa ay yihiin waxaan anigu qabsan karo. Laakiin markaad hadda isoo horfadhidid adig waxaa laga yaabaa taymka hor haddaan fariin kuu soo dirayay inaad la yaabanayd, saasoo kale dadkuna ula wada yaabayaan. Cabdullaahi ayaa waxa uu ii sheegay inuu soo gacan qabtay dad badan oo asiga oo kale ah, kuwaas oo maanta wax badan u qabta bulshada. Waana kan isagoo iga warramaya arrintaasi iyo taariikhdiisa oo kooban. Xoojinta qaranimada, u gargaaridda dadka jilicsan, garabsiinta dadka naafada may walaal markay igii hore kumaan dhalanin, de waxaa anigan kaaga sheekaynayaa oo kule minis cirkaabaan deganaa ku dhashay, isla markaana aan ku soo barbaaray oo noloshayda intii ugu badnayd aan ku soo qaatay. Waa goobtan markaa ka bilaabay waxbarashadaydii aasaasiga ahayd marka aanu aragtidaydu ay jirto 2002 ilaa dugsigaygii sare oo 2012-kii ee aan markaa ku guda jiray ayaa markaa aragtida layga helay. Tani ayaa waxa ay ku tusaysaa in dadka qaba baahiyaha gaarka ahi ay qaban karaan waxyaabo badan oo aysan ku fikirayn dadka lixaadkoodu dhammaystirneen. Wiilkan ayaana bulshada iyo madaxda Soomaaliyeedba ka codsaday inuu qaban karo shaqo waliba ayna u raadiyaan. Minis inaan ugu shaqayn karo hab macallinimo ahaaneed, waana aaminsanahay shaqo kasta oo maanta laysoo bandhigo oo markaa kolay qof kastiba kuma dhalan xirfad, qof kastiba wuu bartay. Marka wax kastoo aad adigu qaban kartid oo aad maanta isleedahay waad qaban kartaa, anna waxaan aaminsanahay inta aad qaban kartid inaan qaban karo ama in kasii badanba inaan qaban karo. Laakiin waa goorma? Waa markaa sidaad skiilka u heshay adigu aan skiilkeedii helo.
ninkan ayaa tusaale buuxa waxa uu u yahay dhalinyarada kale ama dadka kale ee qaba baahiyaha gaarka ah ee dhigiisa ee aanan banaanka isku soo saarin isla markaana aanan ka dhex muuqan bulshada Soomaaliyeed. Safiya Cismaan Cabdulla, Shabeelle TV, Muqdisho.